بني آدمكو وحاو مددان او كو هميناي ان او اوغادو وحا كدح جنو هاوادا سانا سيداسي دانتيدا ايا لا اسكو ويدي يي سؤالا تلو كونك اولان ما انaga او كلي او بني آدمه ايا كنول يعني انتا نوالا اي دولكاني سانان حدي عيد كلا كونك اي انaga لان نوشاهاي ميان لحينا يغن كرنا سؤالا هاني واكوا سيد جوكتا اهلوغا دحانك كان ساينسكا فغسفالة ايا لامها كلا اي علميغا موقالكاني وحا اي نكو سوقادان دونا اسكو دايادي بني آدمك او سمييي سيو او لحينا هاوادا سانعينك عيد كنول حدي دب اي اوغسو جوابي كرنطو وحا سحوزيت موضان ان سؤالا هاني جواب هودي مسلمين تو اي يقانين كونكا وحا انقولا نول مقلوقات كلا او آنان اندهينو اي سنقبان كانين اينا اوغو هرغيان نولياش جنيغا وحا كنول ملايك آنان اللا مغنبا آنان كو عاسنين كواني وا انتا قون آنك كريمكا او اللا او انوغو شاگي لكن دات يوغا آنان مسلمكا هين وحا ايكو فكرغيان سيدا نوليال بني آدم او كلا اما با نوليال كلا ان ارك قذيهي ميل ان ان ايكو نوريهين سيدا سيدان تيدنا وحا ايكو فكرغيان دات كاميان لحد لكرنا سيدا ايانو او وذيحيغيغن كرنا وحا اي اوشا بهدا غادين تا مخلوقات كلا ان اي لحيغيغان وحا او نباني آدم كو او سمي اسكو دايب بادن او لايابلي او ارك فرن او اوغو ديغي غادين تا باني آدم كو وحا اي اوشا بهدا سيدا سمي عدو عدواوين ان هاوذا سيغا او كو حيغو كدبنا هلو وحا نهاي داد باني آدم او دولكا كنول ميانا قو نحدا او دو حدي اد فرن تاني اد مقشان ان لسو حيغيغا اما حتا اماذا قو نحدا مال او دو وينو اسأمكي كرنا مسيج نو عاني او كلا او لياب له ايو بني آدم غا او كفاكناي ان هاوادا سانع ارنك او قدينا فكرة داني اه ان لا حيغينا داد يو كلا لباران ان ميغايا شكلا ان اي نوليال اي كنو ليهين قرنية بادن اي سو جنطي فلاسفة دي هون اي جنيغا سيدا ابي كونس وحا اي قبين ان كونكا نوليال كلا ان اي نقول نو ليهين لكن إلا هون تي قرنجي لباتانات بركي ساينسكا اي التكنولوجيا دو اي هون مرين اي سوق تقل نقطي ان لبلاو اسكو داي xiriira in la sameeyo in si dhab ah loo baaro xaqiiqdii koonka yaa inagu la nool miyaan la xiriirin karnaa cid kale oo koonka inagu la nool isku dayadii ugu horeey ee bani aadamka cirka uu fariin u dhigo waa fariimaha raadiyaha qarnigii 20aad barnaamijka dabagalka ama raadinta fariimaha ee loo soo gaabiyay city ayaa la bilaabay ujeedku waa in hawada seena laga baadi goobo signal wax uun muujinaya in dhaqdhaqaaq ama raad kale oo noolyaala in cirka uu ka jiro waxaa jiro daraasada badan oo lagu baadi goobayo nolol kale in ay koonka dhexdii ka jirto waayo cirka marka uu qof uu fiiriyo xidigaha meereyaasha galaksiga waa sacnimada koonka qofka aanan indhaha waxyiga waxba aanan ku arkin waxa uu la kulmayaa culays aad weyn su'aalo aad u adag ayuuna ku qasbanaadaa in qofka uu isweydiiyo sidee ayaa koonkani aadka u weyn uu ku sameysmay koonkani aadka u weyn yaa ku dhex jira xaqiiqdii ma inaga oo keliya ayaa ku nool ama inaga ayaaba ah dad tijaaba ahaan dhulkani loo keenay ma suurtagal baa in aan inaga keliya aan ku nool nahay su'aalo cabsi ah ayaa qofka soo wajaha marka caqligiisii sidani koonka uu ugu fiiriyo sidaasi danteeda ayaa maanta waxaa jira qubano astrobiologistiyaal ah oo ka shaqeeya baaritaanada in nolol kale ay ka jirto cirka astronomigu waa cilmiga baarista iyo daraasada xidigaha iyo meereyaasha astrobiologiguna waa baaritaanka suurtagalnimada in nolol ay ka jirto koonka kimistriguna waa fahamka qaab dhismeedka kiimikada ee noolayaasha astronomiga iyo astrobiologiga ayaa ah maanta culumta ugu waaweyn ee baaritaanada nooleyaal kale haddii ay jiraan maanta xoogga la saaro gaar ahaan marka la eego xidigaha iyo meereyaasha loo malaynayo in ay leeyihiin jabi ku habboon in nolol ay ka jirto bani aadamku habab kala duwan ayuu isku dayay in uu cirka uu la xiriiro tusaale waxaa ka mid ah meereyaal kala duwan ayaa waxaa loo diray signaalka raadiyaha haddii jawaab ay ka soo bixin karaan sida haddii ay haystaan qalab ama raadiyo ay ku maqli karaan signaalkani dunida uga imaaday ama koonka meel ka mid ah uga soo dhacay wax jawaab ah ee bani aadamka uu ka helayna signaaladani uu hawada sare u diray ma jirto qalabyo sanduuqyo fariin ah ay ku jiraan ayaa hawada sare loo diray iyada oo la rajaynayo in nooleyaal kale ay heli doonaan sanduuqani kadibna macluumaadka ku jira ay akhrisan doonaan barnaamijka city waxa uu ka mid yahay barnaamijyada ugu muhiimsan ee loo isticmaalay in lala xiriiro hawada sare waxaa haysta saynis yahanada arrimahani ku howlan ee weliba rajada ka leh caqabado badan oo ay ka mid yihiin meereyaasha iyo xidigaha suurtagalka ah in ay nolol ay ka jirto sida ay iyagu ay la tahay waa kuwa aad uga fog dunida in halkaa la gaarana waa mid aad u dhib badan
waxa laga la kulmaya dib aad u badan dinista fariimaha raadiyuhu waxa ay u baahan yihiin waqti dheer in ay gaaraan meelo fogfog tanina waxa ay adkeynaysaa sida ay seenisahnadu ay dhahaan in jawaab degdeg ah la helo xitaa haddii ay helaan fariimaha raadiyaha xaqiiqdii cidda fariimahani heshay waxa adag in fariintani ay fahamto ujeedadii loo diray ma isku luuqad ayaynu noqon karnaa haddii nooleyaal kale fariintani ay helaan su'aalo aad u dhib badan ayaa jira xitaa isku tiknoolojiya ma noqon karnaa laga yaabay in ay inaga sareeyaan amaba in ay inaga hooseeyaan waxyaabahani wax ay caqabad ay ku yihiin maadaama cidda fariintani loo dirin doono aysan aqoonin luuqad ahaan biyoloji ahaan wax ku saabsan xitaa waxyar xitaa aysan ka aqoonin fariimahani kuwa micno la'aan ah in ay noqdaan waa caqabada ugu weyn oo ay ka cabsi qabaan fariimihii hawada sare loo diray waxaa ka mid a fariintii arasibo fariintani waxay ahayd fariin raadiya ah oo lagu diray teleskoobyada loo isticmaalaya raadiyaha ee arasibo fariintani waxaa diray cilmi baarayaal ay ka mid yihiin dictor frank drake iyo carl sogan fariintani waxay ahayd binaari mid ka kooban nambaro hal ilaa iyo eber waxaana loo bedelay sabiro bixel ah oo wax badan ka tarjumaya qayb kasta oo ka mid a fariintani waxaa ku jiray macluumaad cayiman sida tirada cuniyaasha kiimikada ee dhulka laga helo qaabdhismeedka d n ega sabirka bani aadamka iyo sabirada nidaamka qoraxda aynu ku nool lahay yacni fariin kooban oo cidda ku nool dhulka lagu sharaxay ayaa hawada sare loo diray ilaa haddana wax jawaaba iska badaa in ay helaan seenisyahankii u dambe ee fariintani diray ayaa laba sano ka hor dhintay isaga oo 92 sano jira wax jawaab ahna intii uu noolaa cimrigani 92 sano ah ma uusan helin intaa kadib fariimo kale ayaa la diray fariimihii bayner blagis sabiro rag iyo dumar qaaban ayaa lagu xardhay tabeelo bir ah oo laga sameeyey maadada aluminiyumka ayaa lagu dhejiyey dayax gacmeedyada bayoner 10 iyo bayoner 11 fariintani waxa ay ka koobneed sabiro qaabka dayax gacmeedka goobaha xidigaha iyo meereyaasha nidaamkani qoraxda iyo sidoo kale waxaa ku jiray fariintani macluumaad badan oo bani aadamka ku saabsan ilaa haddana wax war ah kama soo bixin sabiradani hawada sare loo diray waxa ayna qaadan kartaa ayo seenisyahanadu ay leeyihiin kumanaan sano in dayax gacmeedyadani ay gaaraan goobihii loogu talagalay seenisyahanadii fariintani diray iska badaa in ay jawaab helaane midkoodii u dambeey ayaa dhintay sanadkii hore ee 2023 isaga oo wax jawaab ah aanan helin intaa kadibna fariimo kale ayaa la diray fariimihii bani aadamka cirkuu u diray waxaa ka mid a fariinta fiogan gordon recordes waxaa fariintani diray koox uu hogaaminayay carl sogan waxa ayna direen 115 sabir oo muujinaya nolosha iyo dhaqanka dadyooga dhulka iyo dabeecadda dhabaqyada dabiiciga ah ee dhulka sida dhabaqyada onkodka dabaylaha codka biyaha qulqulaya iyo qaylada xayawaanada heese kala duwan oo ay ku jiraan heesaha bilosofin oo reer jarmal ah iyo heese dhaqameedyo aad u badan iyo salaamo luuqado kala duwan oo 55 luuqadood lagu qoray ayaa hawada sare ay u direen waxa ay raacsiyeen fariintani tilmaamo muujinaya goorta iyo meesha iyo dayax gacmeedkani halka laga soo diray iyo cidda dhulka ku nool si fariintani cidda ay ka imaaday loo aqoonsado fariimahani iyo kuwo kale oo badan waa qayb ka mid a fariimihii bani aadamku isku dayay in cirka uu u diro si uu jawaabku u helo fariintani dadkii dirayna intoodii badan iyaga oo wax jawaab ah aanan helin ayaa imigoodii uu ka dhammaaday waxa ayna leeyihiin weli fariintani goobtii loogu talagalay ma aysan gaarin waayo koonku aad ayuu u weyn yahay laga yaabay jiilka dambe ee mustaqbalka fariintani in ay jawaab ay ka heli doonaan waxa ay rajaynayaan in cirka fariin ay uga imaado ayna la xiriiraan cid dhulka bannaankii joogta waxa ayna sidaa ay isaga indhatiraan fariinta weyn ee dhambaalka waxyiga ee samada uga imaaday sida uu alle qur'aanka kariimka aayado badan uu ku sheegay mid kasta oo iyaga ka mid a waxa uu doonayaa in suxuf la siiyo ama in isaga lala soo xiriiro oo wax loo sheego isku daydani la xiriira in cirka fariin loo diro waa mid ka mid a barnaamijyada layaabka leh ee bani aadamku ilaa iyo maanta uu ku howlan yahay inkastoo caqabado badan bani aadamka daciifnimadiisu ay heestaan haddana horumarba horumarka ka dambeeya waxaa isbedelaya habka uu fariinta bani aadamku hawada sare uu u dirayo muxtamalanna fariin diristani hawada sare bani aadamku waa uu sii wadi doonaa